kuwa wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan war dhul gariir oo kala ayaa soo baxay goor dhaweyd kadib markii maanta uu gaaray magaalada Moscow madaxii CIA ee Mareykanka. Haddaba sababta halka uu tagay maxay tahay? maxayse tahay tallaabada halista badan ee Putin isagu uu qaadayo markaasi? wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa. Iran oo caawa uu ka soo baxay war culus kadib markii Oman iyagu ay isla afgarteen marin cusub oo aan ahayn kii Mareykanku uu doonayay. Trump miyuu duqeyn doonaa Oman sida horeba uu sheegay isla markaana ugu hanjabay? maxaa ka jira in CIA-du ay u digtay madaxweyne Donald Trump ka hor inta uusan qaadan go'aan halisa oo ku saabsan ka takhalusida hoggaanka sare ee dalkaasi Iran? tabintan ayaan kugu hayaa qodobadan iyo kuwa kale oo xiiso badan waan ku soo ururin doonaa, waliba tabintan ayaan kugu soo gudbin doonaa. laakiin kaliya waxaan ka codsanayaa channelkeena subscribe saartid, sii share garaysid, like ku dhiirigelisid, saaxiibadaadana aad la wadaagtid. aad baad u mahadsan tahay daawade. sheekada ugu horeysay aan rabo inaan markaasi soo qaadano waa warka ku saabsan madaxa sirdoonka dalkaasi Mareykanka u digay Donald Trump ka hor inta uusan dilin hogaamiyihii ugu sarreeyay dalkaasi Iran Ayatollah Ali Khamenei. madaxweynaha dalka Mareykanka waa lala hadlay dhag wax maqasho haddii uu leeyahay toos baa loola hadlay. nin xigmad wax ku tarta hadduu yahayna wax waa loo sheegay markaasi. Wall Street Journal ayaa hadda helay isaga oo sii maraya ilo wareedyo kala duwan in madaxweynaha dalka Mareykanka ka hor inta uusan dagaalka bilaabin uu kala tashaday madaxda sirdoonka Mareykanka suurtagalnimada weerar ballaaran in lagu ekeeyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran. siday sheegtay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi JD Vance waxa uu soo jeediyay fikir ka duwan kii uu qabay madaxweyne Trump, waxaana uu ku taliyay barnaamijka nukliyeerka Iran in lagu xalliyo wadaxaajood, isu soo dhawaasho iyo weliba heshiis. Trump wuxuu sheegay in Tehran laga yaabo Trump ayaa loo sheegay waxaana lagu yiri waxa laga yaabaa Tehran inay ka tanaasusho barnaamijkeeda. ayaana Trump lagu shubay, laakiin wixii ay ku shubeen rag kale baa u yimid oo ka sii shubay markaasi waa Israel iyo weliba Netanyahu. qaar ka mid ah la taliyayaasha sarsare ee Trump iyo weliba Benjamin ayaa isku raacay isla markaana sheegay Iran in xaaladii ugu daciifsanayd ay ku jirto. sida iyagu ku sheekaysteen baa laga hadlayaa. weliba waxay yidhaahdeen 10 sano heerkan oo kale marna sooma marin markaa Iran. sidaas daraadeed warbaahintu waxay sheegtay arrintan inay tahay fursad weyn oo loo arkayo Mareykanka sidii uu wiiqi lahaa ama uu burburin lahaa barnaamijka nukliyeerka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran. waxaa la yidhi adigu sumcad baad ku helaysaa Trump. ninka Netanyahu waa nin masiiba ah. wuxuu yidhi adigu ma soorta sumcad baad ka helaysaa, dadka dunidana waxay ku aqoonsanayaan hogaamiye nabadeed inaad tahay. bal caqli xumada Trump ku jirta baleeg. waxaa adigu ku duulaysaa dal 90 milyan baad markaa dowladoodii ridaysaa, hoggaankoodii baad dilaysaa, kadibna dunidu baa ku aqoonsanaysaa inaad tahay hogaamiye nabadeed. dunidaasi intii joogtaa marka qaabkaas ay kugu aqoonsanaysana adigu see ku qaadanaysaa? wad ujeedaaba Netanyahu god inuu kugu waday. wada Trump waa qaatay si kastoo ku qaataba. Wall Street Journal maxay leedahay marka? Wall Street Journal waxay leedahay waxaasi dhacay waxay ahaayeen khatar weyn oo markaasi Trump laga dhaadhiciyay aakhirkiina isagu uu qaatay. markaa waa laga yaabaa inay xumayd ama xumayd buu iska caddaay markaa fashil bay ahayd, tala qaldan bay ahayd. laakiin taladaasi qaldan waxa ka sii weyn ninkii qaatay. haddaan ku yiraahdo godka gal adiga ma galaysaa? waxaa la rabaa fikiraysaa insaan baa tahay, ilaahay caqli buu ku siiyey. laakiin odaygii Trump ahaa CIA-du waa ka sii jeestay. Trump hogaamiye nabadeed baa dunidu ku aqoonsanaysaa ayuu dabagalay. Wall Street Journal waxay xiganaysaa sarkaal ka tirsan markaa sirdoonka Mareykanka. madaxa sirdoonka ayaa Trump uga digay inuu dilo Ayatollah Ali Khamenei ka hor inta uusan bilaaban weerarka. wadnihu soo dhow baa layidhi ninkaas ninaad taqaanid maaha, beer Iranna ma taqaanid, ninkaas ha isku taabanin. dowladihii horta ma ogtahay
حتى حسن نصر الله دور jeer الربين للدلو oo Israa'iil ay rabtay laakiin marna Obama baa markaasi gaashaanka u daruuray marna Netanyahu isagoo raba inuu u hor istaago howlgalkaas waxaana uu sheegay inta aysan tagin isagu inuu soo ridayo diyaaradahaasi Mareykanka soo riday baa lagu yiri taas ayaa keentay markaasi wax walba inay isbedelaan 180 darajo ay wax walba isbedeleen hadda waxa leeyahay digniintaasi waa la hordhigay laakiin Suuriyaaka buu yiri uu ka dhaga fureystay markaa madaxa sirdoonka ayaa sidoo kale markaasi aaminsanay dilka Khamenei toos inuu horseedi doonin in la rido nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan warniyo ka joog baa leeyahay meeshan ma taqaanide aku kadsoomin hadda waxa arkaysaa dawladda Mareykanka inay iyadu cadaadis dhaqaale ay saartay Iiraan waxay ku hanjabtay inay ka jawaabi doonto cadaadiskaasi military iyo tan dhaqaaleba markaa waxaana ay sheegeen inay uga jawaabi doonaan qaab ka duwan kii hore haddii hore aad u arki jirteen difaac maanta waa ka duwan tahay bay yiraahdeen bal maxaad soo wadaa baa leeyahay weerar baan soo wadnaa ay leeyihiin reer Iiraan markaas waxaana ay ku dhawaaqeen tallaabooyin cusub oo markaasi laga jawaabayo beegsiga 60 qof ee Mareykanku uu sheegay hay'adaha dawladda iyo waliba xitaa maraakiibta markaasi Washington ayaa sidoo kale ku hanjabtay dalalka iyo shirkadaha Iiraan ee markaa la ganacsada iyadu in si weyn markaasi caqabad ay la kulmi doonaan laakiin Shiinaha si toos ayuu ugu sheegay in waxaas oo dhan waxba aysan ka soconayn isaguna danihiisa u ilaashanayo war adiga cunaqabateyn iyo adaa lagu yiraahdaa danahaaga ilaasho danahayga waan ilaashanaya waxaad saari kartaa cunaqabateyn saar adna waa ku saaraya markaas sababtoo ah badeeco badan buu Mareykanka ka qaataa Shiinaha ma aha Kanada go'doon ku jirto kale wasiirka dhaqaalaha Iiraan Ali Madani Zada ayaa sheegay Tehran inay diyaarisay habab kala duwan oo u gaar ah looga hortagayo waxaana uu ku tilmaamay weerarka dhaqaale ee Mareykanka ka imaanaya in jawaab culus loo diyaariyay isla markaana jawaabtiisa ay ka dhigi doonto Mareykanka miduusan Iiraan ayaa sidoo kale isaguna soo bandhigay arrin kale oo xiisiisa gaarka leh isla markaana aan saaranayn wuxuu yiri war marin biyoodka Hormuz iyo danaha Iiraan annaga ayaa ilaalinayna Tehran waxay beegsan doontaa danaha muhiimka ee Mareykanka iyo marinada tamarta markaas warkii horeba markaa iska meel iska dhig baa leeyahay annaga waxaan diyaar u nahay wax walba dalka iyaga ku saabsan inaan ka jawaabno fulino weerarno isla markaana natiijo positive aan ka keeno heerkaas baa la kala maraya dabcan xogtii ugu dambeysay waxay muujinaysaa Iiraan iyo waliba Oman inay isu soo dhawaanayaan warbaahinada kala duwan ee caalamka ayaa waxay ka hadlayaan kulan maanta dhex maray labada wasiir ee umuur dibadeed ee dalalka Oman iyo waliba Iiraan Oman waxa lagala hadlay arrin xasaasi oo ku saabsan xiisadda hadda taagan waxa lagu yiri marin cusub oo haddii Mareykanku ku soo dhuntaada mas'uulka haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Oman Badr bin Hamad Busaidi iyo waliba Abbas Araghchi wasiirka umuur dibadeedka ee dalkaasi Iiraan labaduba waxay sheegeen in muhiim tahay dib loo soo celiyo maraakiibta waliba si ammaan ah uga gudbayaan Hormuz si iyadoo la ilaalinayo madax bannaanida iyo xuquuqda labada dal qarash marka la eego qorshaha cusub wuxuu ku saleysan yahay qaab marxaladaha markaa kaasoo la jaan qaadaya xaaladda ka jirta Hormuz iyo saameynta dagaalka mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan in la sameeyo ayaa marin maraakiibta si ku meel gaar ah u marayaan si loo fududeeyo isu socodka maraakiibta Iiraan iyo waliba Oman waxay sidoo kale ku heshiiyeen inay ka shaqeeyaan mashruuc wadajir oo lagu nadiifinayo marin biyoodka Hormuz gaar ahaan ku meelaha miinooyinka ay ku jiraan wadahadallada farsamada ayaa sii socda waxa sidoo kale laga hadlay labada dawladood inay sii wadayaan inay gaaraan heshiis ku saabsan marin maraakiibta si joogto ah u marayaan qalabka mustaqbal waxa sidoo kale la qorsheynayaa in la sameeyo hab kale markaa bedelasho xogta
waayo Iiraan marka la soo galayana xogta iyada way la socotaa iyada dhankeeda laga soo galayaa marka la baxayana xogta waa ka warqabtaa systemkii marka saraakiil baa u joogta halkaas marka labada dal iyo labada dhinac waxay ku baaqeen in la ixtiraamo sharciga caalamiga iyo waliba madax banaanida xeebaha sharciga caalami ma diidana bay leeyihiin anagu marka laakiin waxaan diyaar u nahay inaan si cad xaqayaga aan u raadsano been iyo marka ma jirto markaad eegtid ninkan waa madaxweyne ku-xigeenka dalka Iiraan waxa la yiraahdaa Arif wuxuu yiri in Hormuz aan gacanta ku dhigno waxay muujinaysaa madax banaanida iyo waliba hantideeda inaan ka faa'iideysanayno waliba sharciga ka dhigeen Hormuz markaas lacag in laga qaado marka xiisadu ma sahlana Israel maanta talaab kala bay qaaday talaabtan Dimashq way ka careysiisay waxa jira wasiirka difaaca ee Israel Katz ayaa booqasho ku tagay deegaano ku yaala koonfurta Suuriya sida warbaahinta Israel ay wareysay Katz ayaa fariin u diray madaxweynaha dalka Suuriya Ahmed Shara isagoo sheegay in Israel aysan Suuriya marka la eego taxadirkan aysan ka bixi doonin dhanka Suuriya gaar ahaan buurta la yiraahdo Jabal Sheikh halkaas waa qabsanay Bashar markii uu baxay adigu aad soo gashay baan qabsanay mana jirto sabab aan uga baxno marka Katz wuxuu sheegay in marka al-Shara isagu hadda ka soo tooso madaxtooyada Dimashq wuxuu eegayaa buurta Jabal Sheikh isla markaan wuxuu arkay ciidamada Israa'iil waa laga arkay buurta dusheeda ninka saaran toos buu u arkay aqalka madaxtooyada wax ka socda sidaas daraaddeed aag amni oo aan caadi ahayn Israel hadda talaabooyin bay qaaday buu yiri marka Katz Turkiga wuxuu doonayaa saldhig ama marka joogitaankiisa inuu Suuriya xoojiyo isagoo ku doodaya arintaas in qatar weyn ay ku tahay danaha iyo amniga Israa'iil wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya ayaa si adag u cambaariyay booqashada Katz iyadoo uu ku tilmaamay gelitaan sharci darro iyo xadgudub ka dhana madax banaanida dalkaasi Suuriya waliba fariin adag bay ahayd markaasi sheeko kale oo xiiso badan baa jirta dhinacyadan aad arkaysa Bangladesh waxay leedahay waxaan rabnaa anagu inaan ku biirno heshiiskii Maka waa dawlad militarigeedu budad u wato yani awood badan aysan lahayn xaalad adag oo dhaqaale ay ku jiraan marka faa'iido bay u noqon doontaa Mohammed bin Salman oo isagu raba qorshahaas inuu hirgeliyo Erdogan wuxuu yiri inaad fulisaan scenario dhiig badan oo ku daato diyaar uma nihino anaga markaas ma ogolaan doon bariga dhexe iyo waliba inaan taageerno wadamada dariska anaga kama labaynayno fariintaas baa la soo diray markaas toos baana la isugu sheegaya maaha wax qarsoodiyo marka fariintaas waa ka soo gaartay waxaan ka hadlayaa war weyn oo soo baxay oo ah CIA-da warka hadda ka soo baxay xiisadu waa ka dareysa agaasimaha CIA-da waxa la yiraahdaa John waxa si toos ah uga hadlay arin aan caadi ahayn oo Putin uu kala hadlay agaasimaha sirdoonka ama CIA-da ee Mareykanka John Ratcliffe ayaa gaaray magaalada Moscow ee dalka Ruushka halkaas oo kulamo kula yeelanayo mas'uuliyiinta sida CBS News ee ogaatay safarkan ayaa yimid kadib markii diyaarad xamuul oo Mareykanka ay leedahay ama Mareykanka uu leeyahay loo yaqaano Boeing C-17A safarkiisa uu isagu ugu baxay waliba waxa lagu arkay garoon diyaaradeed oo ku yaala Moscow iyada oo sidoo kale halkaasi lagu arkay kolonyo gaadiid